ilaah baan kugu dhaarsay fiidigu hadduu kusoo gaara sheer gare. Geedkan aad u jeedaan wuxuu dawo u yahay cudurka la yiraahdo neefta, dadka neefta qaba. Haddii intaad aragtid aad ka tagtid, wallaahi xuji kugu tahay igu, sababtoo ah anigu inay xuji igu noqoto darteed baan idinkugu soo gudbinayaa. Yaa adigu waxaa la rabaa inay aakhira kuu noqoto xujo. Geedkan waxaa loo isticmaalaa xididkiisa, waxaa loo isticmaalaa neefta. Qofkii lagu daweeyo xididkiisa ma lagu arkayo neeftanba. Waxaa kaloo lagu daweeyaa samboorka. Neef haddaa maqashid waa samboor weynaada horta kaaga waran. Qofku siduu u qaba samboor oo u qaba marka dambe isku bedelaysaa neefta. Neefta marka dambe waxay galaysaa gudaha, galaysaa haa. Geedkan qofku markuu qabo samboorkan waa lagu daweynayaa, wuu ka baxayaa. Haddii uu samboor intuu ka tegay uu u gudbo cudurka la yidhaahdo neefta, waxa weeye waa lagu daweynayaa isagana. 7 maalmood yaraan ayaa baa laga isticmaalayaa. Qaabka loo isticmaali lahaana waan idiin sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imaqliya inaan kelmad beenaan ku darinin. Qof aan maaragtay aan isleeyaha wax kaga heshinna inuu si jirin, ilaah wax kaga heliya. Ina ajriya cala allah, ajirkayga waxaan ku leeyahay ilaah subxaana wa tacaala. Geedkan xididkaasa lasoo bixinayaa. Goorta xididka lasoo bixiya waa tumaysaa, goortaad tuntid waad qallajinaysaa, goortaad qallajisid waxaad soo qaadanaysaa dabqaad dhuxulaha kusoo shubanaysaa. Goortaad dhuxulaha kusoo shubatid ayaad ku shubaysaa, isagoo kuu tuman oo kuu qalalay baad ku shubaysaa. In maaragtay aan ka badnayn far iyo suul baad ku shubaysaa. Marka qiic buu marka soo qiic badan buu leeyahay. Qiicaasaa waxaad u dhiganaysaa, afka ayaad kala qaadaysaa. Goortuu afka kaa galo baad afka isku qabanaysaa. Qiiqa markuu afka dalaq yiraahda isku qabanaysaa, saasaa afka inta u kala jeedid. Goortuu qiiqa afka kaa galo baad afka isku qabanaysaa. Inaad laqdid baa la rabaa, damxanaga inuu kaa galaa la rabaa. Sankaa kasoo daynaysaa. Marka dadka waxaa yaqaana caba tubaakada, yaa cabi jiray ama sigaarka cabaa yaqaana. Wuu jiidiyaa, goortuu jiido si fiican u tiireeyo ayuu laqiyaa, markaasuu san kasoo daynaya. Saasoo kalaa la rabaa. Geedkan walaalayaal, magaciisa waxaa la yidhaahaa, waa idiin sheegayaa, geedkan laba magac buu waaleeyay. Kow magaca koowaad waxaa la yidhaha firi maale. Magaca labaad waxaa la yidhaha uusquf. Magaca labaad waxaa la yidhaahdaa uusquf. Haa, labada magac waa leeyahay. Geedkan saasaa loo isticmaalayaa. 7 beri buu isticmaalayaa. Neef hadduu qabayna ma lagu arkayo, hadduu qabayna samboorna lagu maarkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniguna ajirka ku leeyahay ka heliya. Intaasaa loo isticmaalaa, saasaa loo isticmaalaa. Haddii aad aqoonin soomaan oo aadan magacaas aad u aqoonin ama geedkabaad aqoonba, ila soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.